وقتي كسته واي دناناته عيد كليه ايه نوغ اما وحنو قبطا وفرطون كان ما انت عيد كلا سين وينو عيد كلا نيا نوغو سوى تلقين صعبك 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 معارض كساسانو لينا ويا نوما ايمن ونوما صوبوغن ونوما ايمن سنت كي هوري اي ابارتي صدح ما المود بو نغا مغنا مركان الله هذا الله يا نيري نو كالي وسير نو كالي او هوشا نو دمويستر صدح عشو نغا مغنا ريغو يلو يا وارتاي او وقت غو ادق ياي دغنا شلو الحيد وسير كيا ما هي توي ان ورتون وانا سيننا عودكا اسغان عودكا اي كوسو دويننا اسغان عوديننا اسغا يا وحنو قفتي isaga waxno qabtay awalna waxno qaban jiray waftigii soconayay xubin kamida ay wasiirada labada ay hoggaaminayeen waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka shilixeed ee soo dhaweyntii diiranayd ee la yaab kalahayd iyo galbiski ay ku soo dhaweeyeen madaxdooda waxaan halka ka garanayaa qofka hadii maalintu jilicsan yahay wax la taro inuu qofkii wanaagsan ee damiirkiisu shaqeynaya uu abaal celiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo hibeeyay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda heer shululux iyo deegaamada ku xeeran iyo dhammaan deegaamada ka soo jeeda aanu ka soo jeedno waxaa laga filayaa inay codkaas siiyaan heer shululuxad aad iyo aad iyo aad iyo si qalbi furan ayaan idinku mahadnaqayaa mansabka aan doonayaana in badan buu ii sahlayaa ama ii suurto gelinayaa in wax badan oo hore aanan u qaban aan qabto sacabka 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 Yaasiin Maxamuud Xiir codkayaga iyo garabkayagaba waa isku garab taagnay waana siinay waanahay musharax waxaa jira dad xisbiyad nimankii lahaaba nacay kuwa iska daba joogay nimankii lahaaba dircada kuwii lahaa baan iska nacay kuwa iska daba joogay waxaan leeyahay jaarisku idinka lubin iyo wasiirka arrimaha dabadda ahna gudoomiyaha baarlamaanka